كل ماني إذا جئت مدحوينا هم باقو ديرا ياي أفرت هذه اللي بريود مسكوت بجوجي قبل جد بدو إنت أمر بيكول تجاي يعني جاكدا هاد باشي يلقي يهوري ما ويا لي حكمة لما قصار شيء وركي ما يدين دقسي إنت أسمع كسوة كوبا ياي أنا سيبدين أجا ورجال بلعبر بند دقسي حبنا ما دشيك لانكي قرب قاس قال إنه ديك دور حقا ذو أنت نرتا ورسي دقسي نرتا بلاس أنقالو هاد يهوا سكوت أدنى وانو كوبت روتي قبر رنتي ورسمياً بدر ريغيني ري إيبي روح قرأي نعوها براي رجالي رون كان ربينينو بين ربا ورون عاديه دادنا رنتو رميستا ورون وانا شاي رونه رونتا روني واسيدا رونتا إنا رونشاقناي رونتو نكال رونستاني ورونو بين راد ماله رواية ده ران داونون لغا رونشاقيني اسكجيرا رون يوح ربنا لغا رونشاقاني أفر تاسو راف رافن إيو ورطيان نايلي رأي يغيقا ما هي سيدو راد يوح شاقي خلقي ماسر وقوش على رواحي ورحك لو ريبي رافر تاسو رون يا بين لسكو صور ريمي الله تيمي قبوسه وحن مغلي جرا واجعل رون يا بين نمبقيس كرارايو وروح على ليري كما الرئيس تاعد مقوين رون سو شيغان ورسن رونتون فلان ما باي لاري هوب رونات رك كثير سنه تو مصر كراك ورن ماي رونتو بانتا ما غلا بانتو رون ما غلا رونتا لا ما ريستو دلو بين راد ملها ليري ور بينتي نوري رونتي ن دمباي او باس نقطا ور ابو ان دلبو حويري ربي يا رون باتاي رون شيغاي باتاي انو ون رونتا دي نرو ما استيبانه ورونا دا شيغيسان وافيعنتيني بين عيد ان كو درقن ميسه ما انت شركي كولا ودا شيغ قرن كان مدحتويدا كفرمي اريا مدحتويا مو خري ديدينا تندي افاسيوني ده ور عبد الله وركايغا دخغليني شركه كولا ودا شيغ او فرمي شان قودبا لوغا هدليا با ليري انتو سودو وحاينا كلا يين با ليري لما استرك دستورك حوجينت نظامك فدرالكا ادكينت امنيغا دالكا بسيد لغرسور سال ادغلي حلو هلي دارمه اباره iy diyaarinta hanaanka doorashooyinka dalka war hadeeran doorasho faraha looga gubtay ka soo baxnay haysta mid ka loo degdegta oo nala ku furay war sidii tiina dhaaftina faraha looga gubanin ba laga si gaashaamanaya war ma lay badka jira usbulin shukulooda hayle kaari horta ana way yaabay yaa laga ordooya inta loo cararooya ay masarka shalil sahay madaxweynaha bil xataa ma joogo ra'iisul wasaare ma la soo magacaabin madaxweynaha iyo madaxda maamul goboladeed wali isma fahmin dawladda wali ma saldhigan waxaan oo dhan maxaa loo قالوا يا دستور امني دورشوين ما انت لو سودا ما ليس برتو مره هره وركمان مره دورشوي لو دغدغمي له ليا مرنا واد هذا مال ليا وررت وحان دي ويديه دورشدا لغا هليا ما ميدد بنبا مسوا قف يعود ورغور هين غبوسو دورشدو تي سومالي لان ما هدي ور سومالي سنادهان ميل رون مله مري دورش كعبته يا مري ابار كعبته يا مري بي كعبته يا مري دغال كعبته واي ور ادو عبش بدني ده مويو كرزاتا ور امو خيرو سو هاجري هي اريانا شركان looga hadlaya halaydin yiri abniga iyo dastuurka federaalka iyo garsoorka abaaraha iyo doorashooyinka mugaxa doorashooyinka kaliya ugu dhagantayeen intaan kale ba juuq kama dhihine wadamaan waxaan qaba maanta madaxweyne xasan sheekh ajenda doorasho laga sugumeeyay raisul wasaaraha laga sugay war shirka raisul wasaaraha roobla ka qayb galaye waa maxay raisul wasaaraha kala sheegaysan war meeyay raisul wasaaraha cusbaay la sugayay bishu waa gabagabe ariga hayta bisha sheegaysin kii horeba lama bilowday la koray war marba hadii ajendaha doorasho lagu soo daray problem looga ma marmo war problem naftiisa iska joog meel la leeyahay karin ar aan hel kutub 4.5 ka diide war waa la gubal sayid axmed madoba hadduu galada miya problem la diidi aryaadha raisul wasaaruhu ama udani u xayiran yahay war madaxweynuhu cidu soo magacaaba raisul wasaaraha idlaha ku xiqinina dadkana hanabinina kulli soomaali oo heshiis ee dunida heshiis leh usul ku fadhe war nimay usul loo helo soomaali heshiis raisul wasaaraha heshiis lagu yahay waa in la magacaaba war gaboosa wadii raisul laydin siyo goono istaaga ma ka tanasule ma anagu taawaanu ka tashanayna warnimay war ma haysiina faad yasiin haaji daahir ahna abdirahmaan daahir ahmed ahna abu umar bin ahmed ahna yasiin daahir taw dhigay waa la yaabay fadwooday arya magacayda ma xil laga dhigay ahna badinida war warkayga dhax gelinina ikraanta liil dilkeela wuxuu dusha ka saaray rag isku beelaho malaha ciil u qabo wuxuu una yiri raisul wasaare roble wasiir ku xigaanka warfaafinta al cadaala agaasimaha samahad salaad iyo mahad karatay in la yiraahdo shabaab ka tirsan intaas aad dilka igraan ka dambeeyay oo wiiri waranu waa abaar ma qaane faad yasiin miya markuu nabad suugada madaxda ka ahaa oo igraan taa li shabaab aad dilay arya taas hadda u ortay haddana waxa uu orayay raisul wasaare roble xilkiiga qaadaya dilay mahad salaadka hadan kursigayga fadhiyana waa u kaalmeeyay adaalaha lugoyadeeda roble kala shaqeeyana waa u kaalmeeyay mahad karatay oo qaraabo la ana waa u gacan galiyeen oo hawsha soo fuliyay hadda
maxaa kala laydin oraha war abdullah u hays wareerin waxa tiriba lagu yiri soo ma maqli jirin war yarheen gaddu wa galayaab le ayagoon goor la afduubay iyo goobti ay ku dileen minna aan gola keenin barigay gubanayso hooyadeed gami weeyday shabaab ba gabadhi gowracayna dhahane hadalkii gurana ma hada gadiye wardhigii gabadhi iyo gafki ay ku dileen iyo godobtii iyo eeda loogu raad gadayaayo beenga taata caweeye jeer garsoor iyo xeer iyo la horgeeyo cadaalad mirma gooyo warkood waran waliba arfaday al kalaam hada dhidhaab tooban saar way war hadalka fahad waxaan u fahmay neef la gowrac geeda kama waab arriyadaha warka fahad xikmad aqra dibiska fahmi karin oo ku fadhiyay sababtoo ah ay kale afar rimaa lagu eedeeyay asaguna afar kale u saaray marka xad la qeyliyeedin ma afar afar ka fiican oo gabadhi intaan ogaan la isku haystay oo ra'iisul wasaar roble iyo fahad iyo madaxweyne farmaajo la yiri cadaaladii hor istaagay wixii kala raacay looga oo la aaminsan yahay dad badan oo xildhibaanad aamina ka mid tahay in arrintaa darteed loo qaarajiyey fahad maanta ma wuxuu la shir yimid roble ka dambeeya oo ragna wuu isgadiyaa geel lagu galgashay amarka dambe raac arriyadaha ikraan hooyadeero intaan ognahay ilintu ka daadahaysa in beriga fahad si jees jeesa u yiraahdo gabartaadii roble dilay gef la maaday ku tahay warna miyow lanqo hata ka hor masaajid dhiigoy mayn dhiigoy toobisinga yartan hata ku dore waari war siyaasada waad la waalateene waraysida dambe waxaan ka baqayaa in lagu yiraahdo dhiibistii qalbi dhagax oday cabdullaahi ka dambeeyey qarxii soobana abwaan guura ka dambeeyey war asagoo ka gabyaayaana arkay war waraysiga dambe aad sheegaysa abu amaar ahaan jeeya war maxaa farmaajo hadli doono furka tuuri doona oo waxa lagu wuxuu og yahay sheegi doona war ra'iisul wasaare hore xasan cali khayr muxuu cabursan yahay maakaad la wuxuu ogaa war war ma haysaana suuqa bakaaraha maanta dukaamo badan baa xidhan daaishaan weeray manshuur saddexaad lagu soo rogay waxna sii haddii kale shaqaysamaysiin maa la yiri war warkaa iga dhexgelin ee wasaaradda maaliyadda iyo baylu u xidhan yahay baan la yiri war waa ilaahay mahadis dowladdii soomaaliya shan sano kadib hadday suuqa bakaaraha canshuurayso war ganacsatada canshuur waa laga qaadi jiray war lama socotaane canshuurta hadda laga rabo taxi sales baa la yidhaahdaa waana canshuurta gadista war ganacsatada canshuurtu nuuc kastoo taadakada looga qaadi jiray maxaa isbedelay suuqa xiray war ma labada canshuurood baa la mideeyey mise tii saddexaad baa la iska rabaa war war ma haysiin barnaamijyada mucaaradka somaliland ku baaqeen oo ay dhaheen sabti waa si soo baxaynaa oo in rabshada ka dhacaan laga baqayay dowladduna ay tiri lama qaba karo odayaalaa ku hagoogtay xaaladduna waa xasiloonta maanta hargeysa war war ma haysaan odayaasha salaadiinta labada dhinac waxay dhaheen annaga idin dhexdhexaadinayna mucaaradkuna waxay dhaheen dadka xidhxidhan ha la soo daayo ballanbaxana waxaa la hakiyey inta wada hadalladu socdaan war maalinta waad moosho raaca xisbiga wadane cabdiraxmaan cirre wuxuu yidhi waa nasiib darro in muqdisho xil wareejin iyo caleema saar ka socdo hargeysana buuq iyo dagaal iyo muddo kororsi war waa nasiib darraxa uu leeyahay dagaalka iyo buuqa muqdisho keliya ula rabaa war war ma haysaana madaxweynaha somalilan ceergaabu booqanayaa buuqna kama jiro war annaku buuq iyo dagaal muqdisho iyo hargeysa midna uma rabno war inkastoo nahno tarhiili laasaanood bilaayi manjeelini warawowadla jenne mustafa agjar waa kii ka qayb gala caleema saarke miyuu laabtay talow waraabi axmed af soomaaliga oo caleema saarka uga hadlay macaa twitterkiisu ku soo qoray war horta abi axmed shacabka soomaaliyeed inuu yidhaahda muxuu ku diiday war soomaalida abi axmed asagaa barh xukumo mee maadigaa ka qaadayo war qoranoo ma jigjigaad sheegaysaa war kala maaray dhulka dhaafiya kuma soo dhexgelin dhuunta xaamaraye dhiibaalna maaho ilaah nagu dhex nooleeye waa dhaxal darbaxyo in adag loogu dhiiradaye dhiig baa u daataa dad baa ilka loo dhigaye waxay ugu dhintaan iyo waxay dhabac u jiiraanba waxay dhaar maraan iyo waxay dhidid u sayrshaanba dargi maannimo u ciildhibe waxay u dhuubtaanba dhafaruur iyo dhaameel waxay dhaaf ka dhigayaanba dhun oon ku dhaawacay waxay dharab ku qooyaanba iska dhiciyo gaal dhoore iyo dhuuni qaatiiye nakana dhigiyo kalaanala ka dhowraahe ka dhidhiya dhibaatadu walay dhabaha noo taale xanuun maahohe aryaanaha sabagay cabdullana waxa uu yidhi umaad yahay ka alla tuug abaar yaa gaajaa iyaa oon umaad yahay ka alla tuug abaar yaa gaajaa iyaa oon